بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي بقى مهدله ما أنت ومالوي وتاريخه وقرن كسومالي لان تاريخ قارة أوله أدون كورن تاريخ أوله ما أنت وحصورة ماضي أولاليه إياه ديار قلوي نسوه دي سيال كبرود أدور شاله ومرحلة بضن صومري هدي إيبا إدمه إلهي إدمه كيسا نبض iyo barwaaq aan ku gaaray barhe arurta waxa loo dareerayaa codbixintii labada gole golaha wakiilada iyo golaha dawladda hoose oo aanu doorayno. Marka hore waxaan doonayaa inaan aad ugu mahadnaqo shacabka Soomaaliland erooliya caruur sheekh iyo shariif rag iyo dumar dhammaan meel wada joogaanba guda iyo dibadba mid duca ku taageera mid waana ku taageera mid hawshii loo diray ka soo baxa mid naftiisa xilqaama oo nidaamka ilaaliya tallaabooyinkii doorashada aynu soo marree dheeraa oo ka bilaabma diyaarintii shuruucda iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa oo intii xilka saaraaba aad iyo aad soo xilqaameen. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee iminka waqtigiisu dhammaaday oo ahaa goli la bedelayay oo in badan lagu canaantay waxay doonayaan kuraasaan ka kicin in ay hawlihii looga baxraan sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimo noola shaqeeyeen haddaana iyagu shaqeynayn oona shuruucada jira maanta aanay tahay hirgasheen. Waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib wadan ayaa gudateen, Ilaahay ha idinka abaalsiiyo. Intii aad joogteen xilkana hawl badan baa qaran kan u qabatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ammaanna u dhimo cayna u aroos. intaa xilkaysan waa laydin maagayay waa laydin caayay, laakiin maanta taariikhdu waxay idiin qiraysaa inaad hawlo wanaagsana qabateen, doorashadana qaybta ugu fiican iska qaadateen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii ay khuseysay, hadday ciidamada amriga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay, hadday kuwa wacyigelinta tahay, cid wal oo hay-ad wal oo qaranka oo ka mid ahna iyo hawsheeda wadatay, xisbiyada mucaaradka hadday tahay, cid waliba hawsheeda xilkii inay dadaal u muujisay, waana Ilaahay mahadiyay in muwaafaqiinta in laga la hela oo hawsha looga qabta. Waxaanu leenahay markaa maxaynu ka rabnaa ujeedada aynu ka rabno doorashadu maxay tahay? Doorashada ma rabno hebel baa la doortay, iyo hebel baa la doortay inagu filna. Hebel weliba waa doonay hoo Ilaahay baa bini aadam ka dhigay khaliifatu fil ard, bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey oo inuu adduunka ka taliyo Ilaahay baa u abuuray. Markaa qof wal oo bini aadam waa karaameysan yahay oo waa khaliif waa mas-uul. Marka taa la soo dhaafo qof waliba noloshiisa waa ka mas-uul oo waa xilkeedu haya, ta qoyskiisu haya, ta qaranku qaybsa ka haya. Maxaynu haddaba doorashada hawshaali u gelaynaa? Waxaynu u gelaynaa kow, qof waliba horta marka hore waa naftiisa oo fiirso, adiga walaalkaa laba walaalaatiin laakiin kala gaar baati lixjecda waa kala leedihin, nolo jeebkiisa wax ku jira isagaale, qoysaskiini caruurtiina way kala duwan yihiin, guryihiina way kala duwan yihiin. Haddana ilbaha ilbaha tina iskuid baati oo barkhad iyo balaayo wadaagta. Marka waxaanu doonaynaa qoyska waa caynkan, haddana qabiilka waa caynkan, haddana deegaanka waa caynkan, isku deegaan baa nahay waa run. Laakiin marka hoos loo degal dhulkiina waa kala jaad, guriina waa kala jaad, geeliina waa kala jaad, haddaa geelay tihiin, haddaa beerelay tihiin waa kala jaad, haddaa badda kala kalmustaa midkiiba qayb meel ma gala. Marka saasaa bini aadamku marna u midaysan yahay. Marka waxaanu doonaa doorashooyinka in Soomaaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Soomaaliland ka u bariye ka u galbeeday, waxaan doonaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo xoolo qabsi midaysan ay yeeshaa. Sidee ku yeelanayaan? Waxay ku yeelanayaan in dowladda hoose ee maamulaya magaalo dadku oo doorto oo hadday wax qaloociyaan ay wada qaban karaan. Laba, in gobolkii cid wada doorato oo xildhibaanadii xildhibaanada wakiilada golaha baa lagu soo doorta. Marka lixda gobol laga soo dooranaya waxay ka mid yihiin degmooyinka gobolka oo dhan baa laga soo badinaya. Marka waxaa imanaya dad ay soo xuleen goboladii oo isugu imanaya golihii wakiilada ee qaranka. Dowladda hoose waxaa isugu imanaya dad ay soo xuleen degmooyinka ilaa tuulayaasha oo isugu imanaya caasimadii gobolka degmada. Marka maxaynu yeelaynaa tala midaysa? Soomaali waxa tiraa markay ciddu markay cilada heshiiso ayay ciddu cabta.
marka markay talada midowdo xogeynaya badoweya hormarkeena badoweya waxaanu wada yeelanayna waanu is ilaashanayna waanu is dhaqanayna waxa baxaya oraad iyo khilaaf iyo kala shakiga goongooda baxay marka doorashada muhiimadda ugu weyn waa taa waa midnimadii talada midowda iyo wax wada qabsiga iyo wax wada haashiga midowda maxaa kale soo kordhay tala wadaag golaha wuxuu ka hadlayaa markuu hadlayo golaha wakiiladu baahida taala halka ugu baraysa halka ugu galbadeysa halka ugu waqooyisa halka ugu furaysa wuxuu ka hadlayaa baahida kii geelaydaha geeli baahidu qabo kii adhiga haystay baahidu qabo kii beerta lahaa kii kalluunka lahaa kii wax baranayay kii gaboobay kii shaqada lahaa kii shaqay yacni waxay eegayaan dalkii oo dhan bay saa ogeen sidii qoys keliya sababtaynu doorashada u galnaa waa taa doorashada taa ka sii midaysana waxa weye ta madaxtooyada oo laba qof baa la dooraya madaxweynaha ku-xigeen baa la dalkii idan ka mas-uul iyagana ayaa xukuma golaha nimkaana doorayno iyo kala gurti eegna marka horta waanu taa u fahmnaa doorashada inay tahay dalkii oo dhisayno oon dalkiina ku dhisayno oo miisaankaa leedahay horaa lagu hadlay dadka la doortay ee lasoo sharaxay laba gooray mudan yihiin mar ilaahay baa ka dhigay khaliifa waa bini aadam oo xilkas marna waa mas-uul oo qoyskiisa reerkiisa xaafadsi mas-uul ka noqday mar saddexaad deegaankiisii ama goolka waa soo xulay oo dhin karaa matali kara markii qaranku isu tegey lamawada qaadi kara inta gobolada soo xuleen marka inta hadhaana waa kaydu taladiina waa lamid waa la xisbi oo xisbi ka wadaadeen oo taladi waad leeyihiin oo midaysay marka wax qof oo cadhoodo iyo wax u sasaba maaha maantana intala ay noo horeysa britain taa taala taana waynu ku yaabnaa oo ay ku qoday marxaladaas waa tii koowaad ee xulidda marxalada labaad waxay diiwaangelintii oo aan tan ka yareen oo gobolada laga qabtay waxay noogu dhammaatay si nabada oo qurux badan oon deera deera hirdiin waa ilaahay mahadi waa biseel shacbi waa biseel ummadeed waa hay-adaha dowladda oo koray oo shaqadooda si waxaanu qabtay waa commishonkeena oo hawshiisii si degdeg uga soo baxay isagoo sagaal bilood muddooda ku yaray waxa ku xigay ololihii waxaan u mahadnaqayaa ololihii aada iyo aad dhalinyarada wixii dhashay wixii ka dambeeyey koob sagaashanki ama sagaashankii waayo waa da-ada maanta xiisaha u heshay doorashada waa da-ada imika doorashada gelaysa waa dhalinyaro waa da-ada ugu firfircoon waxay u ololeeyeen saxarragale oo qurux badan oo aan xisbinimo iyo qof ahayn oo wadaninimo ah jimcihii anugu waxaan kasoo galay gobolada bariga waxaan soo maray wadani baa lahaa maalintaa banaanbaxa dhalinyaro wada labaatan jiraa soo maray gebigooda soomaalilaad iyo qiiray ka hadlay xisbiga kama hadlay hebel heer caaya ma jiro labada hadlaysaa ma jiro dhammaantood heesba heestay ka qiira badanta ee wadaniga ah ee qaranka ee soomaalilaada ayay qaadayeen dhalinyarada waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaya qaranimada haysaan taa ku barbaara dalkiina daafaca talanka xajiya waxaan u mahadnaqayaa xisaabta qaranka weliga mucaaridka oo soomaalida mucaaridka waxay ugu baratay inuu hadda jar caytamo oo uu hiftamo wax sameeyo waxaa ilaahay mahadiya inaan xisaabta qaranka dee kan isaga xukuumiga xilkaa saaroo lagama rabo waa hayinkii laakiin mucaaridka xisbiyadiha xataa hadday wax tirsadeen ilama odhan karo waxmay tirsan intaas dhammaantood inay u ololeeyeen si degan nabadgelya ah qaranimi ka muuqato iyo xaqdhow marka intaasoo dhammeen ololihii naga dhammaaday waxaa soo hadhay maanta iyo shalo sabteena waxaynu qabanaynay laba hawlood hawl waxa weeye qalabkii codbixinta iyo ciidamadii nabadgelyada iyo shaqaalihii commishonka ayaa waxay ku sii socdeen gobolada iyo degmooyinka dhammaantood xalay goobahoodu waa joogay iyagoo waa diyaarsan ciidamadii shaqaalihii oo marka laisu geeyay ka badan dhowr iyoatan kun oo qof oo howlgalay nabadgeliyaana ku gaadheen waa wax ilahay lagu mahadiya kumaan ku kaa gaadhay o dhaqaajirmin intaas lado wada dhaqaaqay ilaahay bay mahadii tahay inay dhammaantood nabadgeliya goobahooda ku tegeen waxaanay muujinaysaa dadku markay isu caloosan yihiin ay wax u wada jeedaan ilaahayna waa caawiya duruftana waa caawisa roob baynu haynaa barwaaqaynu haynaa deganaan baynu haynaa dadkeenu isku caloolaynu haynaa fool midaysan baynu haynaa oo wax ilahay lagu xamdiya shalay waxaa kaloo labada cisho iyaguna soo agarigtay dalka soo galay kormeerayaashii caalamka oo ah safiirada u jooga dalalka yurub badankooda oo safiiradood geeska africa joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada intoodii badan iyo ku-xigeenno intaa in leeg oo diblomaasiina oo dalal badan kale ah qaarad kasto adduunka iyo 130 ah international caalami observers oo ah dhammaantood africa oo u badan afrikada dhexe iyo afrikada galbeed
أو كم دي هاي مدحويني هراس الريون يعني أنت أسوأ وزير يعني أنت أسوأ دولمات وهرب تري أكاد مش رست أتك أقوان ترى أفريقيا حو قتيم أقوية هم كود ده كاسي وحي إيه يعني ولا يبيه بدن كود قارب بدنهم ما أنت شو جانا أنا خمسة سنين سومنا ذوي قبسن كرت دور شرعة يلا قبسن كرت كري جيت يلا عاون ما أنت واحد تسنو البين ده يس سومنا لا ترى أهان نبت قريه أهان دقارة أهان إنا قبسن كرت دور شديد سدا قروح بدن مركان عير سوف الجري دور شرعة تلايد يا أمن جد سومنا عيد وحبك مدرسة دقارة وحي كوب حي مركان لا يقبل بقولك الله واتر أي عالم كورم قلنا له سواء حبان عاونا ده قرر مركز يسوي بيو لات بقولك لا تبي تري ما أنت وحي إيجي يعني ولا يبيه ما تبغى تبغى إن بس ولا أنت بقول ولا لي وح هذا له بارا مركز الفوز كان بجريك رمى إنه قيمة ولا قيمة إنه أي أينان إيجين قرر يروح داعي وح هو بارا قاف ولا أدوك مركز سلوقي من قاف ولا مركز سوى شرفه وقيمة يسوي يلا aya lagu qiimeeyay leena ugu qiimeeyay maayo bariyo leena ugu qiimeeyay maayo waan soo nakaalada kala qabta leena ugu qiimeeyay maayo waxbaan helay waa ilaahay ma ilaahay la bari maayo aan barayna waxa leena ugu qiimeeyay waxa leena ugu qiimeeyay shakhsiyadeed weyn soo jiray abaalasa ka dhigbaan soo mar jiray dibaatooyinka badan baan soo mar jiray ilaahay baan bari jiray waan ka bix jiray magaaladu yahay adaw wax leena waxay noo keenay in maskaxdi naga dulaysa in isku kalsoonaan weyn ول خلا ورست ووحيالها أفريقيا إن بدن بدن خريلي هذاي داقة واحترسه هذاي العاج واحترسه هذاي إذا ما أجن واحتريان هذي دول سوق واحتريان دول دام متشكل اسمه ترهاي صد الصراع أيال قول احترى واحد قبل هذي كله ترجع لهاي إني خروج لهاي مركب واحد الله يسوع ماله قول بيرد شوقنا عاد بحنت لما قريه إنه نقول عذاب احتريا waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aanu eegirso kaleenka ku jiro ka cod ka bixinayo ka askariga ilaalinayo nin walba xil kasta waa laga rabaa waxaan ku codsanayaa dhalinyarada dadka waayeelka iyo ka buka iyo duurka uu kale in la hormariyo oo la ixtiraamo xagga xoogeynay xoogeyn xagga doonbara way taas waa karaabo wariga ba jirtay inuu eegay fariiga uu ka codday in hooyada xagga hore la soo mariyo dhaqankaas laga rabaa dalayra suulada waxaan ugu celinayaa meel ay joogaan ba sidii qurux badan oo la hawgasheen uga hawlgala codbixinta waayirkiina caawiya kabuka caawiya askarta la shaqeeya moojiye qarnada moojiye waxay ino haray hal marxalad oo kale markii doorasho soo baxdo daabacan muranba ka imanay guush waxa ku jirtaa seen muranka wax leen muranka waxaan wax leen markii hore waxay ku wareysatay walaaltinimadu oo nu gaarayna halka ay doonayaan markaa walaal cun iyo walaal cun adigu soo ana damaray adigu soo taasan ku soo dhisay Soomaaliland oo fursad golayaashii ugu horeeyay la soo dhisay golayaashii ugu horeeyay la soo dhisay wuxuu ahaa golaha guurtiga oo la soo dhisa iyo golayaasha markii booro ka nimid sida loo dhisay waxay ahayd lama oraya cod badan lama oraya badan lama oraya xoog weyn ciidan badan leh waxa noqotay ninkii istuumaayay inuu ama xoog leeyahay ama ciidan badan haysta inuu ka kale ee walaalkii ama qeyda fadal soo walaalad dib weega liski hormarinta la isqadarinay ay nabadda ku soo dhisna oo ah xigmadda Soomaaliland ku meel gaadhay maanta waxaan leeyahay murashaxiinta dardaarka mid wax weyn walaalayaal waa gaadheen heerkii siyaasadeed ee doorasho murashaxiintu waxba idinba dhigna sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo doorasho intaba walaalisiin inta golaha tagaysa inta golaha la ilaa intaas aad tagaysa inta la iskuto hadda wax tirsan sanadkii nabad gelyo ah awoodaada ugu soo gudbi commissionka hadda ku qoray ciidanka maxkamadda geeyaysa si amaana oo nabad gelyo ah oo ilbaxnimo ah oo turaalo u dacwo hadii kale wax dhaawacaysa awooda yar dowladda qaranka intaas oo ajnabi ah inta waligeed intaas oo safiir shaqada haya inoo imo culayska inta laga wax lagu soo saaray soo dhici karsa marka ogow hadda xitaa adiga aad qald tirsanayso qaranka u tirsan ogow qaranka darag baa u dhintay qaar baa u dhaafoobay qaar baa maskax beelay hadaan gardarada gardaray xitaa hadaa tirsanayso miyir qab inta roo xalay murashaxiinta waxaan ku soo gogoray ilaahay Soomaaliland nabad barwaaqo horumar nabadgelyo fooda intaba ilaahay nasiyo
إلهي قلوب تري الناس وشيء خل خليه خلاف الله هنا جسار إلهي وحنا كنا تري الناس وعمال الأدمي ذا هروم مرتا كي حكوا واقك وضو ولا راه إلهي إنه إنه جرسيه دور شر سالم وقول ما تو أنت هسوق سوق قبل قبلي يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.